iyadoo lagu guda jiro bisha barakaysan ee ramadaan ayaa in ka badan 200 oo arday ah oo loo qabtay tartanka qur-aanka kariimka waxaa lagu soo gabagabeeyey xaafadda islii ee magaalada nairobi maxamed xuseen maxamed wariyaha rtn ayaa mar kale faahfaahinay in ka badan 200 oo arday oo ka kala yimid xaafadaha nairobi iyo qaybo ka mid ah kenya ayaa loo soo gabagabeeyey tartan qur-aanka kariimka bisha barakeysan ee ramadaan oo sanadkii 10aad oo si xiriir ah ay u qabanqaabinayso madalada madaarista qur-aanka kariimka ee dalkani kenya mas-uuliyiinta madalada arday waalidiin iyo culimaaudiin ayaa ka qayb galay kulankan culimmadii ka soo qayb galay kulankan ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay xifdinta qur-aanka kariimka macalimiintii ardadan soo diyaariyeyna waxaan leenahay awguuriyo marka cilmigani waa cilmi universal eh cilmiga sawtiyaadka waa universal waa shay adduunka kulli af ingiriiskana waxaa lagu yidhaahdaa phonetics waa cilmiga ugu hooseeya cilmi luuqaadka cilmiga ugu hooseeya oo cilmi luuqaadka waaye oo sawtiyaadka midda ugu horeysa waxaa la yidhahdaa articulatory makhaarijta si loo soo saari lahaa wax looga soo saari lahaa middii labaadna waxaa la yidhaahdaa acoustics sawtka markuu ka baxa ninka akrinahayo uu kan kale u gudbaayo xaaladiisa muxuu ku sugan yahay marka labaad waxaan u mahadcelinayaa caruurtan sababay munaasabadan qiimaha badan iyaga sababtooda aan halkan ugu nimid maanta abaalmarinta loo samaynayo iyagana mahaday mudan yihiin sheekh cabdirasaaq cabdullaahi jiir iyo guddoomiyaha madalada madaarista kenya sheekh cusmaan oo gunaanadkii hadal ka jeediyey ayaa ka hadlay muhiimadda tartankaasi soo xirmay u lahaa waxaanu isu xilqaannay sannad walba inaan qabanno musaabaqo qur-aan waana sannadkii 10aad ay madalatulmadaaris ay qabanayso musaabaqada qur-aanka kariimka ah oo sannad walba bisha ramadaan la qabto waxaanu soo wadnay 8 casho sabtidii hore baanu bilownay maantana waa axad waa maalintii 9aad 8 casho musaabaqadaanu wadnay maanta ayaan natiijadeedii soo gunaanadnay waxaa ku tartamaysay 260 arday baa ku tartamaysay oo 59 madraso ka kala yimi waxay kaloo ka kala yimaadeen kenya meelahooda kala duwan sida eldoret namanga maxay ahayd ayay xaafadaha kamarog donhom south c south b karyoko islii xaafadaheed oo dhan looma kala harin waxaan dhihi karaa waa xafladda u weyneed ama musaabaqada u weyneed oo lagu bixiya qiimaha ugu badnaa ee lacagta lagu bixiyana waxay ahayd musaabaqadan ayay ahayd oy soo qabanqaabisay dalladda madaarista qur-aanka kariimka ee kenya dalladaas u taagan isku xirka madaarista iyo amnigii iyo howlihii macalimiinta iyo madaarista dhan u taagan waa musaabaqadii 10aad waa dareemi kartaa ciyaal ilaa 260 ayaa ku tartamahayeen maxamed xuseen maxamed wararka rtn nairobi